بسم الله الرحمن الرحيم وحان شركان جرائد وقبنية إن أن كحضله هذا الكيمان تأجيرين مدحينا حركة سلامادي يقدميه هراء كل شعبك كاسو رنتي حمبار سنة ديلو يدرين أدوي سيد الله سعطان مدحينا مدحيلات كي سلامادي وحالوية قانا إنو كده حضله ذات كله سيداس دراديت وحان ربا إن أن هذا الكان ديرد كو سارو خطبتي أو جديي قدومي هوري غولها شعب أو رنتي أه فرينتا صحضة أه مدعينا مدحيلات كي سلام هذي أو أدري داتك سوماليات إنتا سياسة دا كهولا إنتا قدومي هوري غولها شعب محمد مرسل وحوش يجي إن كنتن إيشان مالين لوسوا دورتي أفر إلا واتن حلبان أفر لا تنحل لما إلا الدورتو إني قادتي كنتون يشان مالين وحو كالو شاقي إسلا خطبتي سكو شاقي إن هشيز كي طبان إتدابدي دي سبتمبر وكو إجي هاي لباكون لباتنكا لباكون إي لباتن إي كوغ أو إكهار سنتا هاي وحكير أسبوع وحو كالو حكتي قدب كسد حاد هشيز كاس ديقايا إن هاي أدها الدستوريقا أو غلا شعب كو جيرو ama baarlamaanka aan dhahne ay sidiisa u sii jirayaan wuxuu kala sheegay in qodobkaas number 30 aanan marna laga jixjixi doonin oo jiritaankiisa oo jiri doono taas meeshaas waxa ka cad in usbuuca harsan aan golaha shacabka lagu soo dhameystiri karin heshiiskan uu ku egyahay usbuuc kaliya ay u dhiman tahay baarlamaanka iyo golaha shacabkana oo sii shaqeyn doona inta laga helayo golaha shacab ama baarlamaan la soo doortay intaas oo lagu daray dibindaabiyada maalmahan ka socotay madaxtooyada filla Soomaaliya ay wada ee ka dhanka ah ra'iisul wasaare Roble oo marna asaga lagu tuhmay in uu hantidii qaranka boobay marna laga hor yimid gudigii xalinta khilaafaadka ee uu asaga isku dayay inay markay ku gabood faleen awoodu la siiyay oo saxo oo aan ognahay in hadda ay madaxtooyada u degan yihiin hotel kamid hotelada magaalada Muqdisho maalin kasta la isku dayayo xubno kamid gudiga xalinta khilaafaadka in lagu biiriyo xubnihi laga saaray gudiga oo la yiraahdo xubnihi laga saaray gudiga ayaa sharci ah waxaan ognahay filla Soomaaliyana inay ku hawlan tahay aruursiga ciidanka dalacsiinta saraakiil ii u diyaar garowga marxaladda soo socota waxaan kala ognahay oo dadka Soomaaliyeed ay ogihiin in filla Soomaaliya ay ku hawlan tahay in la baajiyo shirka wadatashiga qaran ee loo asteeyay ama loo mudeeyay in lagu saxo geedi socodka doorashooyinka ama inay baajiyaan ama inay fashiliyaan natiijada shirka markay istaa dhacdana loo noqdo hadalkii uu sheegay gudoomiyaha hore ee golaha shacabka maxamed mursal ee ah baarlamaanka in la shiriyo ra'iisul wasaarahana lagu eedeeyo inuu ku fashilmay doorashadii inuu qabto iyo xilkeedii halkaana uu farmaajo asagoo sharci la'aan hal sano xafiiska ku joogay canshuurta dalka iyo ciidanka dalka iyo awoodda dalkana sharci darro hadda ugu fadhiyo uu ku doonayo inuu halkaas ku sameeyo inqilaabkii wajigii labaad ee inqilaabka halkaas uu ka abaabulo waxaan uga digaynaa madaxweynaha mudduxileedkiisa dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo iyo gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee ku caanbaxay inuu dibindaabiyada farmaajo markasta qayb ka noqdo iyo dowlad goboleedyada og ama ku aan ogeyn waxaa laga yaabaa qaarkood ficilada ay sameynayaan iyagoon ogeyn inay asaga u danaynayaan qaarnaba ay og yihiin iyo dadka soomaaliyeed ee stakeholderiska ah ama siyaasadda ku lugta leh qayb kasta ay yihiinba in arrintaas laga digtoonaado waan ku celinayaa 19 jeer hore waa u sheegay maxamed abdullahi farmaajo doorasho si nadiifa loogu tartamayo intuu xilka hayeena weligiis dalka kama dhicin intii hadda uu doorashada bilaabatayna ma dhicin mana doonayo inay dhacdo laakiin hadalka afgobaasiga ah ee udaacadda maanta noo soo mariyay ee uu doonayo doorasho xalaala oo wanaagsan oo dadku u siman yihiin waxaa lagu magacaabaa koroka dhaylatiir oo hintii xaaska la yiraahdaa risaaladiisa ama fariintiisa dhabta ah wuxuu u soo dhiibay
محمد مرسل dadka soomaaliyeedna way soo dhaafeen inuu dagi karo sababtoo ah intaas oo jeer ayuu isku maskiiniyay daacad isaga dhigay oo nalahaa nin daacadan ahay dalkan u roonahay mar kastana wuxuu caado u ah inuu dad kale ka soo dhex hadlo marka uu leeyahay heshiiska Sebtembar waa laga fekeray 17-kii Sebtembar waa laga fekeray waa aad baa looga baaraandegay asaga unbaa baarlamaanka asagoo ka khudbeynaya yiri heshiiskan waxaa soo qortay madaxweyne ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada marka maalinba dantiisa siday tahay ayuu u dhigayaa wax ka jirana ma leh fariinta rasmiga ah ee maanta uu na soo gaarsiiyeyna wuxuu soo marsiiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka isagu runtii ra-iisul wasaarihii horena si sharci darraa ku riday wax kasta oo sharci darra oo farmaajo sameynayana ku lug leh markii mooshinka laga keenay farmaajo sharcigaana diiday oo markuu ka soo cararay ku noqday dibindaabyadaas ay farmaajiyay isaga wadaan waxaan uga digaynaa ra-iisul wasaare Roble arrintaas inuu ka foojignaado oo aan lagu gaadin sidii hadda ka hor loo gaaday ra-iisul wasaarayaashii isaga ka horreeyay midda kale waxaan uga digaynaa dowlad goboleedyada walaalayaalow maanta mas-uuliyadda haysiin dalkan xilaa in ka saaran hay-adda fulinta ah ee sharciga ah ee maanta dalka ka jirta mandate-ka haysta waa idinka war kuwiina farmaajo la shaqeeyow maanta waa maalin tabar aad leedihiin waxaa imaan doonto maalin aadan tabar lahayn laakiin tala ah haysaan laakiin maanta waxaa muuqata inaad tabar leedihiin laakiin tala aad haynin farmaajo iyo kooxda yar ee filla soomaaliya kula xareysan ee dibindaabyada iyo shirqoolka iyo fidna dalka inuu galo ka shaqaynaysa ka waantooba dadaad matashaan deegaanaad matashaan soomaaliyaad matashaan wax u qalma dadkaas iyo deegaankaas iyo soomaali soo qaada maalin aan maanta ahayn idinkoo shallaayaya oo ninkaas ficilkiisa ka shallaayaya iyo waxa uu samaynayo haddaad ogtihiin haddaad ogeyna imaan doontaa shacabka soomaaliyeeda dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay baraarugsanaadaan oo indhaha ay kala furaan ilaahayna waxaan u rajaynayaa dalka inuu ka samata bixiyo shirqoolka iyo makriga iyo xumaanta oo ninkaas iyo kooxdiisa ay la maagan yihiin waxaan rajaynayaa in haddaan foojiganahay aan iska celi doono shartiisa laakiin annagoo kala daadsan inuu na gaado maaha waxaan ugu baaqayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka intaba in ay ka shaqeeyaan danta qaranka iyo midda dastuurka ah mas-uuliyadda amniga iyo doorashada waxay saaran tahay xukuumadda u hogaamiya ra-iisul wasaaraha ha ku kadsoominina garaadaha beenta oo farmaajo ini siinayo ama ballanqaadyada oo inii samaynayo dhallinyaraad tihiin mustaqbal leh ka foojignaada dibindaabyada ninkaas u wado dadka soomaaliyeed mar kale waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas ka foojignaadaan oo ayna u diyaar garoobaan runtii marxalo adag ayaa soo socoto in ilaah naga samata bixiyo dhammaanteenna aan ahaano kuwa u diyaarsan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh